Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkayga meel walbo aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horeyso oo daawata janalkayga, subscribe dhe furana gambalaalka si aad ula socotid fiidiyoyaashayda xigta insha Allah. Asxaabay maanta waxaan nii wadaa ceesh iyo maraq chicken oon inaba caadi ahayn. Masha Allah ila arka sidaan u sameeyay. Hadda baaquligaana soo qaatay waxaan ku shubayaa bur ayaan ku soo shubayaa. Burka qiyaastaada ayaad ku shubanaysaa. Ani qiyaasteeda intaan rabo ayaan ku shubanaa insha Allah. Intaas ayaa rabaa. Waxaan soo qaadanaa waxaa waaye khamiirkaas ayaan ku soo shubaa meeshaan. Waxaan ku soo darayaa wax yar oo sokor ah ayaan ku soo darayaa hal qaando waaye aan ku soo darayaa sokor ah. Masha Allah halkaas qaando sokorteeda ayaan ku soo darayaa. Haddana waxaan ku soo darayaa biyo ayaan ku darayaa. Biyahaas ayaan ku darayaa xoogay biyo ayaan ku darayaa. Kadibna meel ayaan dhiganayaa waxooga yar markaa isku qaso kadib wax yar ayaan dhigayaa ilaa uu kasoo khamiiro. Masha Allah. Asxaabay hadda gooni ayaan dhiganayaa. Kadibna waxaan soo qaadanaa burki ayaan soo qaadaa baaquliga burka ku jira ayaan soo qaadaa. Waa kana masha Allah. Wax yar oo cusbo ah ayaan ku soo darayaa haddana. Masha Allah. Waxaa intaas yar kadib waxa yar dhexda iskaga isku walaaqa wax yar. Masha Allah. Cusbada si kulli dhexda ugu gasho. Masha Allah hadda fiir asxaabay sidaan ayuu u soo khamiiray. Waa khamiirkii iyo sokortii iyo biyihii waaye masha Allah. Waa kana intaas ayaan ku darayaa hadda. Waa isku qasaa kadibna. Asxaabay biyo kale ayaan ku soo darayaa. Biyaha kiska sina ugu darsatid waaye. Inuu zaid u jilcana lama rabo inuu adeegna ka noqdo lama rabo markaa qasaysid burka cajiinaysid. Waxaa la rabaa dhexdhexaad inuu ku ahaado. Masha Allah. Marka aniga kiskis ayaan ku soo darsanaa biyaha insha Allah. Masha Allah asxaabay hadda waxaan ku soo darayaa wax yar oo saliid ayaan ku soo darayaa. Saliid yar ayaan ku soo darayaa masha Allah. Waa kana si fiican ayaan u cajiimaa waxaa la rabaa inaa si fiican waxaan ku dhahay inaad ka caajisan waaye. Insha Allah markaas waxaa waaye ceesh fiican ayaad ka duban kartaa. Masha Allah. Masha Allah asxaabay hadda si fiican ayaan soo cajiimay waa diyaar waaye baaquliga wax yar oo saliid ayaan soo marsaday. Baaquliga ayaan ku soo ridayaa. Masha Allah. Si fiican ayaan soo cajiimay. Hadda waxaan soo qaadanaa bac ayaan soo qaadanaya kadibna afka ayaan ugu xirayaa. Insha Allah. Masha Allah asxaabay inta hadda waxaan ku haystaa waa chickenka oo waxaa la dhahaa jiirta ah oo soo jarjaray sidaas u soo jarjaray waaye oo soo dhaqo oo soo nadiifiyay oo soo jarjaray. Masha Allah. Haddana inta waxaan ku haystaa waxaa waaye waxaan rabaa intaan qudaar inaan isku soo shiido. Masha Allah. Hadda inta waxaan ku haystaa kabsar caleen iyo tuun iyo waxaa waaye barbarooni, sanjabiil,
qoyan waaye intaas ayaan isku soo shiidayaa maasha allah. waa kana waa soo shiiday si fiican ayaan isku soo shiiday waa kana hadda baaquligan ayaan ku shubaynaa insha allah. Hadda waxaan kusoo darayaa yoogad waaye ama caanaha fadhiyo sida u taqaanid oon wax sokor aan qabin plain yoogad waaye. plain yogadkaas ayaan ku darayaa. hadda waxaan kusoo darayaa waxa waaye garam masala ayaan kusoo darayaa. insha allah huruudda shiidan ayaan kusoo darayaa wax yar maasha allah. hadda waxaan kusoo darayaa waa chicken masala ayaan kusoo darayaa. hadana waxaan kusoo darayaa waa filfil madow shiidan ayaan kusoo darayaa wax yar kusoo darayaa cusbo ayaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ayaan kusoo darayaa. kadibna intaas ayaan isku qasaa maasha allah. asxaabi hadda waxaan soo qaadanaynaa jikinka kadibna waxaa waaye alaabti dhan waxaa waaye hal mar ayaan waxaan korka ugu shubaynaa maasha allah. si fiican ayaan ugu qasno waaye meel walbo ay ka gaarto alaabtan waxaa la rabaa inay meel walba ay ka gaarto jikinka. insha allah hadda si fiican ayaan usoo mamarinay. hadda waxaan soo qaadanaynaa birta ayaan dabka soo saaranaynaa. waa kana birta ayaan dabka soo saaranaynaa kadibna wax yar oo saliid ayaan kusoo shubayaa. wax badan maaha wax yar oo maxaa la dhahaa oo birta loogu celiyo lee waaye maasha allah. kadibna waxaan kusoo daraynaa jikinka ayaan kusoo daraynaa maasha allah. jikinka ayaan kusoo shubaynaa haddana mar ayaan kusoo shubaynaa jikinka maasha allah. maasha allah sidiisa dabka lagu saarana ilaa uu kasoo qalaliyo ayaa rabaa maasha allah. hadda waxaan soo qaadanaynaa birtan ayaan dabka soo saaranaa kadib waxaan kusoo shubaa wax yar oo saliid kadib waxaan kusoo darayaa basal aan soo jarjaray oo si yar usoo jarjaray ayaan kusoo darayaa. oo huruud ayaan kusoo darayaa. huruud yar ayaan kusoo darayaa wax yar maasha allah. oo chicken masala ayaan kusoo darayaa maasha allah. haddana waxaan kusoo darayaa wax yar oo filfil ayaan kusoo darayaa insha allah. wax yar oo garam masala ayaan kusoo darayaa haddana wax yar oo cusbo ayaan kusoo darayaa maasha allah. kadibna intaas ayaan isku qasaynaa maasha allah. hadda asxaabi waxaan kusoo darayaa yoogadka blanketkii hore waaye yoogadkaas ayaan kusoo darayaa maasha allah. ama caano garoor oo sokor aan qabin oo sokor la'aan
waaye asxaabi sidaa u taqaaniin. hadda asxaabi waxaan kusoo daraa yaanyo aan soo shiiday, waa fresh yaanyo oo soo shiiday waaye ayaan kusoo darayaa. maasha allah intaas waxaa waa meesheeda ayaa noo saaraanaysa ilaa ay kusoo bislaato. maasha allah hadda waxaan samaysanaynaa, hadda waxaa waaye waxaa burkii ayaa noo soo qamiiray, ciishkii wuu noo soo qamiiray maasha allah. waa kana bacda ayaan ka fiiqaynaa hadda. asxaabi hadda neefta ayaan ka bixinaynaa maasha allah. maasha allah asxaabi jabkaas ayaan kasoo goosanayaa maasha allah. kadibna waan fidinaynaa. maasha allah asxaabi sidaas ayaan u fidinaynaa. hadda inta waxaan ku haystaa waxaa waaye kabsar caleen iyo tuun aan soo jarjaray. kabsar caleenta iyo tuunta waan soo jarjaray, tuuntana si yar ayaan soo jarjaray. marka waxaan rabaa inaan korka uga shubo maasha allah. sidaas ayaan korka uga shubaynaa. allah kabsar caleenta iyo wax yar aan ku fidinayaa si ay igu qabsato ayaa rabaa. iyo tuuntii waaye inayna iga soo dhowina markaan gedinayna iga soo dhicinaa rabaa. marka just wax yar lee waaye, zaaidina ugu fidis lama rabo. maasha allah asxaabi dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. waxaan soo qaadanaynaa hadda waxaa waaye biyo ayaan soo qaadanaynaa. kadibna biyahaas waaye dhinacaas ayaan ka marinaynaa. waa dhinaca dabka xigi lahay waaye, birta dhin markaa saarays dhinacaas loo hoos marinayaa maasha allah. marka dhinacaas biyahaas ayaan ka marinayaa maasha allah asxaabi. kan kale ayaan tusaa haddana waan fidinayaa, sidii ayaan soo sameynayaa insha allah. asxaabi hadda birta ayaan soo qaadanaya, dabka ayaan soo saaranayaa. kadibna waxaa waaye ceeshka birta ayaan ku sidaas ayaan u saarayaa. waa dhinacii biyaha lahay oon biyaha mariye ayaan u hoos mariyay. kadibna sidaas ayaan u gedinaynaa. haddana sidaan ayuu noogu soo guduutay dhinaci kale maasha allah. kadib burcad ayaan korka ka marinaynaa, batagaas ayaan korka ka marinaynaa maasha allah. soft ayuu ka dhigaa iyo caraf ayuu siinayaa
oo bataga siinaya hadaa marisid maasha allah. midka kale ayaan tusaa, xabad kale ayaan tusayaa insha allah. maasha allah waa kana la soo saaray. asxaabi dhinaca kale ayaan gudinaynaa haddana. asxaabi maraqina waa kana intuu nagu karsamo waaye. hadda maraqi waxaan kusoo daraynaa jikinka, ayaan kusoo daraynaa yaanyada iyo sidaas ay noogu bislaadeen. soo gubo waxaa waa biyihii badnaay ma way ka baxeen, wayna soo bislaatay maasha allah. waa kana jikinka hadda ku darsanay xoogay ayaan isku karinaynaa kadibna maasha allah. maasha allah. hadda asxaabi waxaan kusoo daraynaa wax yar oo batar ah, ayaan kusoo daraynaa batar ama subaga fadhiyo sida u taqaanid maasha allah. caraf ayuu siinaya laba caadi ma ahan maasha allah. maasha allah. hadda maraqayni diyaar waaye. hadda waxaan usoo daraynaa wax yar oo kabsar caleen ayaan korka ugu soo daraynaa maasha allah. kadibna waan soo guranaynaa insha allah. waa kana hadda baaquligan ayaan soo qaadanaya, meeshan ayaan kusoo shubaya maraqi. hadda maraqayna ayaan soo guranaynaa hadda maasha allah. caadi ma ahan maraqo aan waa ka sheekeynaysaa haddii aad sidaa u samaysid maasha allah. kana baaquligan ayaan kusoo shubanaynaa.